وحكي ورقتين قد جيد حد حاد انت اسد الحسبي ايام مدحوينها قوانا قوامين سو صار اللي هي طبق في بشي لبيه طبنات قوان كان اسنا كورقتين سد حد الحسبي بو يقبله لبيه الحسبي وهي يقبلين وقشي مدحوينه في دي وحاني سوي مادين كلن كي كواد كل كواد مدحوينها يلا بدو قدومي عيسلا قاتين محمد حوين وعطري إلا السيو أفضل يسد السحب وعن كل هذا اللي سيد لو فرين لها صد حدي قضب عيسو صارين قدي قد حد حاد انتو هاكا ودرستا كوميشن كهدا تشوغا سوعدين تكوميشن كي هورا يمدين تحلق الدور الشرطة وعن كدن بين لبقون يلا واتك maanta kuwad waxaan ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa commission-kii hore waxaan u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista commission-ka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado commission-ka inay saxsilaan afartan iyo siddeed saacadood kadib waan soo nimid madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray oo go'da arwooyinka kamid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi waqtigu ku yaraaday waxaan u codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawsha kala dirista loo soo dhameeyo hawlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo markaas maanta waxaan isugu nimid kulankii saddexaad oo bishu tahay 13 January madaxtooyada waxaa xushuulka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo kuxigeenka labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii uu qabsoomay waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo taasoo macnaheedu wax yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta labada xisbi waxay ugu baaqayaan commission-ka hadda jooga si dalka ay u qabsoonto doorashooyin waqtiga uu degdeg badan ee suurtagalka ah iyagoo u turaya dalkooda inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta beesha caalamka shacabiga somalilan inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan waxa kale oo ugu dambeyn labada xisbi isla qaateen inay isugu yimaan doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka u qaadi doonaan haddii alla yidhaahdo asalaamu calaykum.